dhibaatada ugu daran oo ay u soo gurmadeenna ay qayb ka tahay waxaa sababa ay waxaa dhanba inay yihiin oo la ogaaday mukhaadaraad sida khamriga xashiishada iyo waxyaabaha maandooriyaasha ah oo dad isticmaala ay dhib weyn ku hayaan magaalada Hobyo. Muddooyinka dambe waxaan ogeyn in magaalada Hobyo ay ka jirtay dhibaato ah in xataa la gaaray salaadda cishaha inaan loo soo bixi karin, salaadda subaxna aan la soo aadi karin sababo dad balwad daraag khamri iyo xashiishad isticmaalaya awgood oo magaalada ku soo yaacay ka kelimay deegaano laga xaalufiyey oo howlo ay ka qabatay galmudug, halkaana ay u noqotay bays ay ku dhuumaalaystaan ayagoo ku tuhmaaya awood yari inay ka jirto. Laakiin nasiib wanaag waxaan Ilaahay uga mahadcelinayaa maanta in awood ahaan ay dareemeen dareemina doonaan waxa ay samaynayaan inay dowladdu jawaab ka bixin karto. Mahad bacdigeed ama amiirtana loo soo jeediyay ciidan ahaan, annagu waa soo dhaweynaynaa, waana ku qasbannahay, waana qaadanayna, ciidan baan u nahay. Dhammaan aad baan kugu mahadcelinayaa. Annagu dowladda amarkeedaan fulinaynaa, howlgal baa halkan ku nimid, dadkii dembilayaasha wax waa qabannay, wixii kalena waa ku daba jirnaa. Waana ku qasbannay dowladda amarkeeda inaan fulinno. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, wasiirka amniga oo barnaamijkan ka dhiidhiyey una soo diray xildhibaano iyo maamulka gobolka, ayagana u mahadcelinayaa. Waxaan kaloo mahadcelinayaa xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug oo maanta iyo shalay ku hawlanaa deegaankan dhibaatadu ka dhacday ee khamriga iyo xashiishada iyo dadka la hajuumayo u jooga inay tallaabo ka qaadaan. Ayagana u mahadcelinayaa. Maamulka degmada, ciidanka daraawiishta, nisa iyo booliiska oo kaabahaya, taliyaha booliiska, adinkana waxaan wadi mahadcelinayaa. Dadka makara khamriga gala iyo midka cabahayana yaysan moodin in hawlgalku intaan ku egyahay sidii gaalka iyo kontanka kun oo dollar, lixdan kun oo dollar oo kharashka dadka soo gala looga gubay baan